dediğin Amerika mamulağın Jubiland hastan gobalık gedi ve Jubiland gobalık gedi hormat ad ya ad uyn ayı kutulap sadi mutlu yutu dördü bradolu so dafay ka Jubiland ahant gobalık ni duhan jaalay inay tahay markii ugu horeysay dhaqaale ahaan siyaasad ahaan midow uu gobolkan ka dhacay economically political and unity guud ahaan saameysay gobolka ka gedo maamulka Jubaland horta taas waxay noo tahay guul aad iyo aad u weyn alxamdulilah mahadnaqa ilaahay baa iska leh waxaan u mahadnaqaynaa qof walaalo qofkii ka qayb qaatay amniga horumar lama sameeyo ilaa amnigu uunan fadin politically siyaasiyan waxaa ka dhacday xasilooni siyaasadeed waxay uga dhacday degmo ka degmo waqti dheer waa markii ugu horeysay ee gobolku uu hal meela hoos tago oo odarkiisa ama qawaaniintiisa ama fariimihiisa ama waajibaadkiisa hal meel uu ka soo wada baxo hal meelna laga fuli dowladdu waxay kasoo gaadhay qaybo ka mida iyo Jubaland bay kasoo gaadhay qaybo ka mida gobolka haddana weli kala xirxirnaan ayadoo weliba ay xoreysan tahay dhinacan luuq dolo wulaxaw garbahare maxaan ku dhahaa baar dheere ceelwaaq buurdhubo wa haddana meelo kala duwan ordarka ka bixi jira u malaysaa gobolka inuu baahsanaan jiray shurkan annaga reer Jubaland khaasatan gobolkeena soo qaban qaabiyey annaga maamulka maamulahaana soo qaban qaabin shirkan waa shir guud oon uga hadli doono khaasatan dhaqaalaha inuu midoobo in qofka u shaqeynaya gobolka sida askariga xuquuqdiisa ay ugu soo dhacaysay 28-ka bisha uu heli karo mushaarkiisa waa in also uu qofku mar kale heli karo canshuurta bixiyey shaqadii oo canshuurta ku bixiyey hadday tahay qaybta MCH-dii qaybta caafimaadka hadday tahay nadaafadii degmooyinka loo sameynayay hadday tahay qaybta biyaha haddii baahi ay lasoo korodho inay canshuurtu ay dib u geli karto degmooyinka laga qaadayay horumarka gobolka dhaqaale ahaan in ka degmo heerkaas markaan u soo dhisnay haddana heer gobol ay u gudubto degmooyinkaasoo dhan hal mar hal meel intay ku wada shubtaan haddana hadday laami tahay haddii wax guud ay tahay loo isticmaalo shirkan waa shir anagu saasaan usoo qaban qaabinay waa qaybta dhaqaalaha kaala hadlay waxaa ku soo xigta qaybta siyaasadda Jubaland ahaan ka gobol ahaan inaan ka tashano xaaladaha caqabadaha mar walba joogta inaan 3 biloodba mar aan ku qabano shirka meel khaasatan buulaxaawo aad aan u faraxsanahay buulaxaawo oo mataqaanaa ka mid ah qaybtan gobolka oo xuduud ku taalo ladhahay buuqaa ka jira oo cadowgaa ku wareegsan inaan ku qabanayn waxay tusaysaa amnigu suu u hagaagay waxay tusaysaa horumarkeedu suu u soo muuqdo waxay tusaysaa say potential u tahay magaalo muuqato horumar gaari karta macnaha say u tahay ayay intusaysaa waxaad arkaysaa degmooyinkii oo qaar ay kala xiran yihiin qaarna isu furan yihiin muhiimaddeenana waxay tahay inaan furno wadooyinka degmooyinka u dhexeeya oo aan ka furno cadowga mataqaanaa nabadiidka diintiska been sheegay isbaar camal u shaqaysanaya ummaddii ku noqday parasite macnaha baasha kaneecada ku dul nool oo kale oo dhiiggeeda jiqaya in aan cadowgaas wadooyinka ka furno taasna waa 3 ajendaha ugu muhiimsan ee shirkan u qaban qaabinay waxaan rabaa inaan kugu daro kale qaar badan oo gobolka kasoo jira ayaa waxay isweydiinayaan dowla waa shir inta lagu qabtay mid kale looq lagu qabtay inta buulaxa waan ku qabanaynaa maamul goboleedka degmadii gobolka ee garbahaare ahayd ma caasimadii gobolka muu shirka ka dhaco annagu waxaan ula jeednaa muhiimad weyn baan arrintaas u samaynaynaa waxaan tusaynaa
in la fidiyo dowlad wanaag. Shalay waxay ahayd daawo, maanta waa kan. Kan ku xigay inaan baar dheer ku qabsan karno, kan kale inaan ku qabsan karno ceelwaaq, kan kale inaan ku qabsan karno buurdhowo, hadhowna xafiisyada inaan ku shaqaynayna ee centerka uu ahaa gobolku uu yahay Garbaharre, muhiimadeedana ay leedahay. Marka dad badan oo isweydiinaya laga yaabaa fikirkaas inuu ku jiro, laakiin ahamiyadda ku jirta waxay ku tusaysaa gobolka gada horumarka iyo amniga ka jira degmadu rabto in ay hoos garayn karto ama ay qaban karto shirkaas.